aad baa loo daneynaya baarlamaankeena baa waxa gaabis baa ku jira baa la inuu xiriir la sameeyo baarlamaanka caalamka iyo waxyaabo badan oo gudida iyo golaha baragaadiyay ayaa iska jiray oo in badan wafta xildhibaano oo ka yimid wadanka Sweden ayaa waxa ay kulan la qaateen gudida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Soomaaliland gudoomiyaha gudida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Soomaaliland xildhibaan maxamed jaamac codbuur ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen isagoo arrimaha si ka hadlay su'aalaha aan ka weydiinay waxa uu yiri waftideen horta waxay ka yimaadeen waa Sweden waa xildhibaano ka yimid dalka Sweden oo dhashay dalka waxaana u yimaadeen xiriirka ka dhexeeyay Soomaaliland iyo Sweden gaar ahaan xagga baarlamaanka gaar ahaan xagga baarlamaanka ayuunba u yimaadeen marka xiriirkaasun in halkaa laga sii wado la cusboonays la uu jiro ayay u yimaadeen waxaanu ka wada hadalnay waxaanukaasun sidii loo wanaajin lahaa hadday baarlamaan noqoto labada baarlamaan hadday noqoto iyo hadday noqoto Soomaaliland iyo Sweden xidhiidhkooda sidii loo wanaajin lahaa loo sii wadi lahaa hadday noqoto maalgashi hadday noqoto xagga siyaasadda inuu xidhiidhkeenu jiro oo waaro taasunbay ayba u yimaadeen oon ka wada hadalnay waa laba xubnood oo baarlamaanka ka Sweden gudida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ayaa xiriir kala sameystay ma xagga xukuumadda ka yimaadeen labada xubnoodna waa gudida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden ayay iyaguna ka socdaan saasay noogu yimaadeen saasay gudida kula kulmeen waana xiriir hore u jiray iminkana aad baa loo danaynaya Soomaaliland marka la eego regionka siyaasadiisa isbedeshay aad baa loo danaynaya waxa ku xidhan tahay innaga seen uga faa'iideysanayno ama uga faa'iideysan doono isbeddelka ku yimi caalamka iyo geeska Afrika iyo regionka Middle Eastka ama barbariga dhexe arrimahaasun bay la xidhiidhaa siyaasadeeda marka Soomaaliland ay uga faa'iideysan lahayd miyaa la doonayaa inaynu ka shaqeyno waa gartay in muddooyinka ugu dambeeyay xildhibaanada golaha baarlamaankeenaba waxa gaabis baa ku jiray baa la inuu xiriir la sameeyo baarlamaanada caalamka waxa ka bedelaysaa noo imika hawsha ma bilowday anigu waan jeclahay markastaba gudidiid waliba inaan shaqeyno oo caalamka la xiriirno laakiin waxyaabo badan oo gudida iyo golaha baragaadiyay ayaa iska jiray oo in badan aan una ka hadlayno oo imikana galaynin laakiin anagu saasan deemka baan ula kulmaynaan diyaar ugu nahay inaan caalamka soconno inaan ku soo xidhno baarlamaanka baarlamaanka kale inaanu waajibaadkaygi gudayo dibadba gudanno hadii la isla garto marka waa intaas ugu dambeyntii qoladan waxa uu socdaan uu soo mahay inay baarlamaanka xiriir la sameeyaan mise xagga xukuumadana kulamay la yeelanayaan baarlamaankana xiriir inay la sameeyaan xukuumadana way la yeesheen way la yeesheen maanta bay baxayaan marka waa fariin uun ka socota Sweden waanaynu saa u fahanaa xildhibaano keligood iska socda maaha caalamka dalal kale caalamku siyaasadoodu saasay u shaqaysaa xildhibaano baarlamaan weeyaan de siyaasadda bay ka mid yihiin marka fariin bay sidaan marka xukuumadana way la kulmeen iminkana danayntii la danaynayay Soomaaliland haddaynu fahanno aad bay qiimaheedu kor ugu kacay aad baad mahadsanahay khalad maxamed abdul shatiif hargeys macmiil ma ogtahay dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba macmiil booq xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121